kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay barnaamijka caawa iyo caweyska bulshada waxaa marti noogu ah Cabdistaar Axmed Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ardayda iyo dhalinyarada ogaadeenaya ee Bariga Afrika. Barnaamijka caawa gabi ahaantiisba waxaan ku soo qaadanaynaa sanad guurada jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ee lagu xusay daafaca caalamka. Awan alif oo sodon iyo shan jir sitay ayaa waxaa sanad guuradeeda laga xusay meelo kamid ah Bariga Afrika. Haddaba su'aasha ugu horeysa ee aan weydiineyno mudane Cabdistaar Axmed Salaad ayaa waxay tahay xilliga la aasaasay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya. Bismillah, aad iyo aad baan u mahadsantahay Maxamuud. Sida aan ogsoonahay, halganka shacbigeenu waa mid soo jireen ah, taariikhdeena ku salaysan, marxalada ka duwan soo maray, wuxuuna ahaa mid qoris u dhiib ah oo siyaab marxalad ka badan siyaabo kala duwan soo maray, salkana ku hayay difaaca jiritaankeena ummadeed. Haddaba kadib markii halgamadii hore uu ku imaaday marin haba iyo waxyaabo maartay qaabab kala duwan oo ay u khaldameen, ayay dhalatay fikradda jawxo aasaaskeeda, waxaana la aasaasay sanadii 1984 bishii 8-aad ee August 15-teedii. Runtii intaasna marxalad ka duwan soo maray, ilaa iyo maanka maanta ana sidiisiba u socdaa, wuuna xoogaystay. Maantana waxaa weeye waa sanad guuradii 35-aad ee aasaaskii maalintii la aasaasay ka soo wareegtay, baan maantana u dabaaldegaynaa. Waa maanta mudane Cabdistaar Axmed Salaad, waxaad noo sheegtay in la aasaasay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya 15 August 1984 ururka ONLF ayaa aasaasay. Aasaaskiisu wuxuu ahaa ururkan fikrad ka dhalatay halgankii ururkii xoreynta Soomaali Galbeed WSLF, rag ka mid ahaa oo runtii aad iyo aad maskaxdooda u tuujiyey ayay ka dhalatay. Waxaan aasaasay lix xubnood oo ka mid ahaa halgankaas ka tirsanaa oo mas-uuliyiin ahaa. Lixda qof waxay ahaayeen Sheekh Ibraahim Cabdullamaax, gudoomihii koowaad ee jawxo, Dr. Maxamed Ismaaciil Cumar, mudane Dr. Cabdi Ibraahim Geele, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogayaha guud ee jawxo xilligan, Cabdiraxmaan Yuusuf Magan iyo Dr. Cabdullaahi Maxamed Sacdi. Lixda xubnood bay ahaayeen aasaaskii. Lixda xubnood fikraday hal meel ku aasaaseen ay ku curiyeen yaa runtii fikrad heer adduun gaadhay oo looga dabaaldego maanta shacabiyad fara badan leh, malaayiin iyo kumanyaal iyo malaayiin shacabiyad haysta. Runtiina waa rag taariikhdeena ku weyn oo aan xusayno markasta. Abaal weyn aan u hayno ummadeenana taariikh xusan iyo hadaf toosan u horseeday. Aad baad mahadsantahay mudane Cabdistaar. Ma jecli inaan hadalka gooyo, laakiin su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in ONLF aasaaskeedii ay ka dhalatay ama ay aasaaseen dhalinyaro ka mid ahaa ururkii WSLF. Maxaa sababay iyadoo ururkii WSLF magaca Soomaaliyeed la wato in la qaato magaca ogaadeenaya oo dadka qaar ay ka dhex arkayaan magac reereed? Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waa su-aal muhiim ah, loona baahan yahay in mar walba dadkeena la xusisiyo waxa ay ku kala duwan yihiin halgankii WSLF iyo kan ONLF. Magac sideedaba haddaad ay baadi ka maqan tahay oo waxa aad raadinaysaay uu yahay, waa inuu noqdaa waxa aad raadinaysaay wax la yaqaano. Laakiinse haddaad raadinayso wax aan la aqoonin, dee heli maysid. Marka magacan waxaa loo qaatay taariikhdiisa juqraafiyadeed, magaciisa asalka ah, iyo waxaa loo qaatay in lagu raadiyo baadida luntay oo dal iyo dad maqan ah. Mudane Cabdistaar, aan ka soo noqono taariikhdaas dheer, sanad guurada ONLF waxaa maanta oo 15 August ay ahayd laga xusay daafaca caalamka. Maxaa ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee laga xusay sanad guurada? Maxaad nooga sheegi kartaa? Aad u mahadsantahay.
maanta oo joogno xilliga aasaaskii oo sodonishan jirsaday ururka ONLF waxaa laga xusay deegaano fara badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah. Haba ugu weynaado xuskaasi deegaankii ama dalkii ogaadeenya oo laga xusay magaalooyinka waaweyn, magaalooyinkiisa waaweyn iyo degmooyinkiisaba. Waxaan xusi karnaa oo maanta runtii xusitaan taariikhi ah laga xusay magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Fiiq, Wardheer iyo magaalooyinka kale ee dalka oo dhan. Runtiisi waxaa loo isugu soo baxay si ballaaran oo aan kala hadh lahayn oo loo kala hadhin. Waxaa looga xusay si weyn, waxaa looga xusay si wadaniyad iyo maarti ay ku dheehan tahay rabitaan shacbi. Waanan runtii waan hambalyeynaynaa shacabkeena geesiga inay muujiyaan geesinimadaas iyo aragtidaas maarti qiimaha badan. Maanta waxay ahayd markii ugu horreysay ee sanad guurada ururka ONLF si toos ah looga xuso magaalooyinka waaweyn ogaadeenya, iyadoo aan ogeyn horay in ciidanka ONLF ay ugu xus jireen duurka iyo xarumaha militari ay ku leeyihiin ogaadeenya. Sanad guuradan marka, dareen ama shucuur caynkee ah ayay xambaarsanayd maanta? Runtii dareen farxadeed bay xambaarsanayd, dareen aan la qiyaasi karin inta farxadiisu ay dhan tahay buu xambaarsanaa. Sida aan ognahay, dhulkii awal hore maaragtay lagu gaban jiray ama gacanku gabadka ahaa oo Soomaalida dhulkeeda oo dhan ahaa ayaa maanta si weyn looga xusay, looga dabaaldegay. Waxaan xusi karnaa magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah magaalada Garoowe, caasimada Puntland, magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya dalka Soomaaliyana aad si weyn baa la isugu soo baxay, looga xusay. Marka waxay xambaarsan tahay dareenka uu xambaarsan yahay dhammaan guud ahaan halganka xilligan isbeddelka ah, oo ah shucuur shacbi oo taagan oo aad iyo aad u awood badan, wuxuuna xambaarsan yahay farxad aan dadku inta badan ayna qiyaasi karin. Runtiina waan la faraxsanahay shacbigeena qiimaha badan. Waya, ugu dambeyntii mudane Cabdisaar Axmed, waxaan joognaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Fariinta aad u diraysid hambalyada sanad guurada sodonishanaad ee kasoo wareegatay aasaaska jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen ee guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ogaadeen, maxay tahay? Shacbigeena waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada uu muujiyey iyo taariikhda uu xuskan maanta taariikhiga ee dalkeena iyo dhulalkeena dhammaantood looga dabaaldegay. Shacbigeena waxaan ugu baaqaynaa inay adkeeyaan, taariikhdooda ilaaliyaan, jiritaankooda oo midnimo ay difaacaan. Arintan maanta ah ee xusitaanka sanad guurada ONLF waa difaaca taariikhdeena weeyaan. Ma aha wuxuu qof gaara leeyahay, waa taariikh ummaddeena dhan ay wada leedahay, waa taariikh shacbi weeyaan. Waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala waqtiyo fara badan oo soo socda inaan meelo badan oo dalkeena ku dabaaldegi doono innagoo ka awood badan sida aan maanta nahay, horeyna aan ahayn. Qaabkan aan u dabaaldegayno dhammaantiin shacbigeena oo qaaradaha dunida kala jooga, waxaan bogaadinaynaa dabaaldegan. Waxaan leenahay hambalyo sanad guuradan sodon iyo shanaad taariikh waxa weeye awood badan. Sodon iyo shan sano ma aha waqti yar, sodon iyo shantaas sano iyo sodon iyo shan sano kale baan si dabaaldegaynaa insha allah. Waan u hambalyeynaynaa shacbigeena dhammaantood, hambalyaan leena. Karamoy, she did that with me.